gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadane ee gobolka Tuudheer mudane Maxamuud Xasan Sare Bandoob ayaa wareysi khaas ah oo telefishinka Star ku siiyay magaalada Burco waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah ugu horreyntii gudoomiyaha waxaan wax ka weydiiyay xaaladda guud ee gobolka Tuudheer waqti haadirkan ee gobolka Tuudheer horta nabadgelyo ayaa ka jirta oo waa lagu nabad qabaa waqti haadirkan laakiinse gobolka waxa ka jirtay oo ka dhacday abaar daran baa ka dhacday oo Ilaahay keenay dadka gobolka Tuudheer ma aha dad beeraley ma aha majority wuxuu ahaa dad xoolo dhaqata xoolina way ka dhamaadeen meel kasta ama tuulo kasta waxaad ku arkaysaa dadkii oo dee caydhaho yaalabaad ku arkaysaa sida runtiiana xagga dowladnimada iyo maamulka waxaad moodaa inaan weli dowladda iyo xukuumaddii aanay sooba gaarin gobolka Tuudheer barasaab lasoo magacaabay wuu jiraa laakiin wax kale oo la soo fidiyey oo maamul daadejini ma jirto wixii hore xukuumad baa xukuumad bedeshay hal xisbi baa dalka haysta mashaariic baa ka socotay dhammaan mashaariicdii way taagan tahay gobolka wax mashruuca ka soconayaan imi kama jiro muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo baxayay dhawaaqyo kala duwan oo ku aadan heshiiska saddex geesoodka ee Somaliland DB wala Ethiopia gudoomiyaha ayaa waxa uu ku tilmaamay heshiiskaasi mid uu ku jiro madmadow waxaana uu ka hadlay mowqifka ka xisbi ahaan ka taagan yahay heshiiskaasi saarunti aad xisbi ahaan gudoomiye xisbiga ayaa jawaab ka bixiyay wixii xisbigu u arkayay in goldorole ay ka jiraana waa la cadeeyay aniguna xisbiga fikirka waan la qabaa gudoomiyaha saaruntiyana war maalgashiga lama diidana laakiin waxa la diidan yahay war nin aanad hadhowto waxaaga kala soo hari karaynin haddaad waxaagii u dhiibto hadhowto waxay noqonaysaa in dhig ka soo qaadan karmis marka Ethiopia nidaamkan wax lagu siiyey nidaam cad maaha ol reeri wax weeye anagu maanaano gelin ka xisbi ahaan heshiiska la galayna madmadowga ku jira ee gudoomiyuhu sheegay dhammaan waa la qabnaa xisbiga iyo dadka kale wax garadkiiba Maxamuud Xasan Sale Bandoob gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa waxa uu sidoo kale jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale ururka jaamacadda carabta waxaana uu ku tilmaamay hadalkaasi madaxda Soomaaliya inuu yahay mid halbacaad lagu lisay waa sidoo hadalkiisa u dhigay waxaana uu yidhi saruntiya Soomaaliya iyo Soomaaliland waa laba dal markii horena si yar oo fudud isugu beeray markii dambe 1990 kala go'ay intaa dhowr iyo 20 sanadood aan jirnayna intaas oo heshiis uu ka horreeyay baan galaynay waa dhidhar oo gudkayay baan anagu leeyahay waana niman iska riyoonaya Soomaalilandna wax allaale wax waday ku dhex leeyihiin ma jiraan waxna kama tari karaan dee waxna ma diidi karaan waxna ma ansixin karaan intaas aan aaminsanahay iyagu markaa waa niman iska hadlay wey oo dee ninku haddii uu miyiraa lahayn maankiisa la isma saara baa la yidhi waxaanad waxba ka qaban karayn haddaad tidhaahdo aniga awalo akhiree halay soo maro dee nin iska hadlay baad noqonaysaa marka qolada Soomaaliya waa niman jibooday weeye gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadane ee gobolka Tuudheer ayaa waxaan weydiiyay su'aal uu nuxurkeeda u dhignaa sidan ka xisbiga dhan waxaad moodaa inay mucaaradadiini iyo doorkiini mucaaradnimo ay jiifto bulshada markaad la sheekaysato kale ay dhaliilo idinka idin gaaro oo waajibaadkii mucaaradnimo oo liita awgeeda in umuurta maxaad kale idinka xisbahan saruntiya dee xukuumadda waxay jirtaa muddo 9 maalmood ama meelahaasa 120 maalmood bay qabsadeen annagu waxaan la sugnaa 120 maalmood bal inay dhamaystaan dee walow aan anigu dareensanahay gudoomiye xisbi ahaan inaanay waxba qaban karin 120 maalmoodna haddana dee waxaanu bal filaynaa 120 maalmood ay sheegaan bal waxay ku keenaan baan weeyagayna laakiin maanaan inaan mas jiifsaday dee xoga badanna waanu haynaa waayo xisbiyada mucaaradku waxay keenaan arkiisan maalinta dhaweyto la xisaabtanka golayaasha deegaanka xogahooda soo gudbintooda waa arrin aan hore u dhicin weeye waxaanu doonaynaa inaan la wadaagno bulshada xog rasmi ah oo aanan cid ku joorfalayn dee marka ragga sidaa u shaqeynaya baanu nahayo waxaanu doonaynaa inaan dowladdana wixii ka khaldan marka 120 maalmood dhamaystaan wala soo bandhigay iyagana waa la ururinaya waana lagu ku jira ugu dambeyntii gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadane ee gobolka Tuudheer waxa uu ka hadlay arrimaha waxbarashada ee gobolka Tuudheer waxaana uu dhaliilo xoogan u soo jeediyay mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliland sidoo kale tan gudoomiyaha waxa uu tilmaamay inay waqti haadirkan xaalad culus ay ku sugan yihiin dhalinyarada gobolka Tuudheer oo haysan goob ay ku madadaashaan isagoona sidoo kale ka hadlay garoonka kubadda cagta LMC Stadium ee magaalada Burco oo dayacii ugu baahsan oo food saaray waqti haadirkan ilaa hadda aan jirin cid wax ka qabatay balse ay jiraan ballanqaadiyay mas-uuliyiin kala duwan oo muddo dhowr jeer booqday garoonkaasi gobolka Tuudheer saan kuu sheegay wax adeeg oo imaan ka socda ma jiraan adeeg bulshada aad iyo aad buu jiifaa ama ha noqdo faydhowrkii iyo nidaamkii dowladda hoose u qaabilsanayd ama ha noqoto waxbarashadii saaruntii waxbarashada iskuulada qaar baad yacni haddaad soo eegto aad yaabaysaa ardaydaasi meeshay fadhiyeen la doonayo wax lagu baro tusaale ahaan waxaan soo qaadanayaa iskuulka la yiraahdo Sheikh Ismaan Nuur X15 May 300 arday baa fadhiya waa 19 galaas 6 galaas oo kaliya wax lagu dhigtaa 13 galaas kalena waa marayn xashiish baa ka buuxa kuraasi ma taalo
macallimiintu mushahar ma leh waanay wada qabaan iskuulada dibad iyo gudaha arriyaha harsada arurta markay saa uga dareerto xoolaha ku xirooda markay waxa weeye doorkii wasaaradda waxbarashada uu jiifaa gobolka gobolkana uu jiifaa qarankana uu jiifaa iskuulkaana ma ku sheegayaana waa iskuulkii labaad ee second tree ahaa ee gobolka Togdheer uu yeesho markii Sheikh Bashiir laga reebo maantana waa baaba weey yani aloosha ku reegisa waxa kale oo jirta war wadooyin ba magaalooyinka la dhaxmariyay wadooyinkaasi maanta hadii roobto khasaare weyn bi keenaya waa wadada hawdko kale way ka sareysa guriyaha guriyaana de muwaadiniin baa la dee dhalinyarada taa dhalinyarada reer Togdheer waxa haysta waa la dareemi karaa de koob ay ku ciyaaraan male garoomadi ki Alamsi Stadium maalmaha dawladda soo isku soo sawiran waxa ay roog baan u dhigaynaa de roog iyo wasaaradu roog xagga laga soo qaaday laascaaladna la dhig aan wajahaalna la dhig hargeysana la dhig meel walba la dhig maxaa kabraha haysta waa caasimadii labaada waa isweydiin bay leedahay deecid baan u jeedinba gobolka Togdheerna iyaga la isku mashquuliya xaqiiq ahaan horana anigu waan uga hadlay iyaga gudahooda la isku mashquuliya halka iyaga wax wada qabsan lahaayeen dadka reer Togdheer ayaa iyaga la isku mashquuliya oo siyaasiyiinta weliba gobolka Togdheer ka soo jeeda ay isku mashquuliyeen dhalinyarada goobahooda waxa weeye dhalinyaradu waxa weeye waa ubaxii dalka weeye war haddii niyada ka dhintaan ay waxbarashadii goobtii wax ku baranayeen meel hoose noqoto oo meeshii ku ciyaarayeen meel hoose noqoto oo aanay shaqo haysan oo ku jacada ka baxay bilaa shaqo yihiin warta dhalinyaro dalka joogmayse badan bay ku sii daadanayaan de waa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta ee Star TV Burco.